abahay wax yar ka yar unbaa maalin kasta wadada ii istaaga. Ninkani nin wax haysta uma eeko, xoogaa dayac baa ka muuqda. Guys, sheekadii xasan hadhow YouTube kama ka tahay dhammaateen tegnaa tarankuilo. Ninkani dayac baa ka muuqda, xoogaa iyo nin wax haysta uma muuqdo. Maalin kasta uu ila hadlaa cabdiqaadir oo rag ma aqaani anigoo rag lama hadlo, intaa saa uu eegaa iska soo dhaqaaqa. Maalin kasta uu ila hadlaa mar xijaabku saa ii dhiftaa, xijaabka markuu dhifto ciid baan ku saydhaa ama dhagax baan ku dhiftaa ama waxun baan u qaataa waan kasoo dhaqaaqa. Ma ninka ciid ku saydhaa? Maalin kasta wadad wii taagan yahay, markuu israahdo la hadale aan la hadli waayo, xijaabku saa ii dhiftaa, xijaabkaan qabanahay ayuu saa ii dhiftaa. Maalin markaan iska daayo maanteenkii waraalo, maalin markaan iska daayo maalin labaad iska daayo maalin saddexaad ah, ama ciid baan ku soydhaa ama dhagax baan u qaataa. Thank you Shahab. Cabdiqaadir oo in muddo bil ku dhow markuu wiilkii meesha taagnaa, walaal ila hadal quruxay, ila hadal maad ila hadashid, maxaad iyasaysaa oo lahaa. Aniga igama aha inaan yasayo, laakiin raggaba waan ka baqa. Ayaa thank you hono ayaa maalintii dambe cabdiqaadir laba guri luuqoodu soo istaagay, aniguna waa soo socda. Meeshii markaa uu istaagi jiray uu bedelay, way adkaanaysaa, ayo hore ka adkaanaysaa. Adkaataysa murda ka dhigatay aawe tiim adkaatay, miyaad daasheen? War miyaad daasheen? Alaylahe maya tiim komati maria ku soo aragsan mis youtube. Faadma tuug miy xoogtay adna? Ha, kalabar baaban maraya ninkii seexdaas intibada. Deetana markuu luuq buu saa u galay ninkii, saasaan isiri meesha umar. Waxaan ka war helay biyo caagad ku jira oo cas oo laygu seexday. Yeah, biyo caagad ku jira oo cas oo saa laygu seexday, halkaa madaxa ilaa lugaha saa washta qof biyo la gasiyay oo kale. A'uudhu billaahi min ash-shaytaani r-rajiim. Cabdiqaadir oo ninkii uu dhaqaaqay waa ka daba dhaqaaqay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. على سحر كني ونعبي ما يدي على شيء كسحر هاي ومديد على دها مديد هو دقو دقاقي وكتب دقاق صعني أو صعني أو صعني أو صعني عبد القادر مكان إن حوغا يسعني إن بأيو قاري فوري قاري كيبا كتب فوري قاري كمر كرادة لا إسكا قادة يقبرنا كرادة يدي مي إلا شعوتي أنا إلا شعوتي كرادة بحنا يا kiradii gaadhiga isagaa bixiyey, la hadli maayo, la sheekaysan maayo. Gaadhigu waa gaadhi magaalo kale u socda, magaaladii kalaan tagnay. Magaaladii kale haddaan tagnay, guri buu markaa igeeyey. Guriga uu igeynayaa waa guryo qeyb dhagax ka ahoo, qeyb jingadi ka dhisan tahayo, qeyb balbalooyin ama buush ama cooshad saad garansaan ka dhisan tahay, qeyb wax ka dhisan yihiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. guriga waxa uu jooga ciyaal yaryar oo fara badan oo afar ciyaala iyo laba mar dambe imaanaya, lix caruur oo yaryar baa guriga jooga. Gabadh baa joogta markaa islaan ahoo maama ahoo weyn ayaa guriga joogta. Halkan soo soco buu igu yiri, magacayga ma yaqaano, aniguna isaga magaciisa ma aqaano. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بس إنك قبضت جايز. هاي. صار صعب يجي روان صعدة يا قال يا راحل خنا كلا. وفراش يرسى وترسين فراش كنت صور كي يجي هل كان نسكفر يسا إسك سياحة هل كان إسك سياحة. هاي. هل كي بان إسك سياحة ذي. إن حد أحد ما يدا هذا ما حد يسوى ده ما يدا هذا حقادي كأنتي حقادي هو ده ما حد يتهاي وحاسو ده مريه وحي له السماء بس بينايا. هاي. iskool galaba bay ahaydo islaantii baa ii timi guriga joogtay oo cuntay ii soo dhigtay. Cuntadii markay ii soo dhigtay, farax halkii intay ku maqneyd baan cuntadii cunay, gacanta la galay, ila waan gaajoonayay, suu gaadhiga ii soo saaray, waxba imu soo siinay. Cuntadii markaan gacanta la galay igu tiri, biyaan ku waday, ma iska cuntay? Ha iska cun, hadhow markaad cuntada dhammaysato uu iska farxalo. Cuntadii cunayo ka farxashay halkii unbaa sii seexday. Habeenkii halkii baan jiifay, subaxii dambe goor 10-kii ahayd buu ii soo galay. Gabadha tan ii keenaysa, cuntada ii keenaysa isagaa qaba.
isagaa qaba gabadhakan gabadhatan cuntada ii keentay isagaa qabeen guriga ugu tagnay waana maamo weyn isagu nin weyn weeyaan iyana waa gabadh weyn أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هيا دعتنا ان انت دي بايش انت يا برقدي بو خي سو غلى اسو ما عوس خدان مركاس ينا اي دبا سوتن كو سو بيرو خان كو دي مغعا مركاس ان كوري هبلايو هبلايو ايو هبلايو هبل هبل مركاس يو غير ها اوكي ان تليفون ير مركا ما سيدن انغو لكن تليفون كو غريغو كو خدنا telefoon yar buu markaa isagu sitaa oo gacanta markaas wuxuu igu yiri lambarkii xaafadiin lambarka aabaha ii sheeg markaasaan ku yiri aabahay lambarkiisa ma aqaanay markaas yiri telefoon gurigiina ku jira haa telefoonkii gurigeena ii sheeg waanu sheegay lixdii lambar ee laylayn kanu sheegay أعوذ بالله من الشيطان الرجيم uu iga tegay cadaqaadra oo xaafadii buu la hadlay wuxuu ku yiri gabadhii waan la soo baxay way soo raacay ilaa taala aan sheekadan kale ugu dhacay nala soo xiriir follow back baan soo siiyay nambarkaaga noo soo qora baa ku soo waxa dhacday wuxuu yiri aabaha iyo xaafadeed buu la hadlay xiriir gabadha aanan la soo baxay way soo raacday gabadha waan iska helnay dhalinyaro isjeclaaday baan nahay dee odayaashiidina waan kuu soo diraya gabadha waxaan doonayaa inaan loo soo hibeeyo xaafadii isagaa sharaxay ba isagaa la hadlay dee nala soo hadashay gabadhii geeri iyo nolol gabadheed anagana rag la hadashay inaynama la sheekaysto kumaanaan ogeyna baa lagu yiri bal geeri iyo nolol waxay ku sugan tahay inanta nala soo hadashay haye buu yiri cadqaadar oo habeenkii dambe uu iyimi maalintii galabtii oo dhan maan arag habeenkii anigoo jiifo malaa iyimi soomaalinimadii dambe maan arag maalintii ku xigtay habeenkeedii buu iyimi wuxuu igu yiri dhegayso aniga hebel baa la dhahaa waa marka warsan magaciisa maqlayo aniga hebel baa la dhahaa adigana hebla ayaa lagu dhahaa aniga waan ku guursanayaa ninkaagi baa noqonayaa aabaha baa kula soo hadlaya su-aasha uu ku weydiiyo ninka maadaa raacay haa ku dheh acuudu billaahi min ashaytaani rajiim haye aniga wuxuu yiraahdo ayaan samaynaya halkii uu igu yiri maalintii fadhiiso ee furaashkii uu ii soo rogay ayaan fadhiyaa jiifaa kasoo kacaa suuligan aada waan soo noqdaa halkii baan jiifaa haye cuntada gabadhaasaa laba waqti ii keenta haye biyo haddaan u baahdo biyaha ay ii keentay farxalka intaana ku farxalan baan cabaa haye biyo ii keen xitaa ma odhanayo deetana waa ihay baan ku odhiyo taleefonkii isagoo ku aabo ku jirabu ii keenay aabo hebla hee gabadheedii dee xaafadda markay joogta furfurneed ee aabo baariga u ahayde weligeed he aan ku odhan aabahay weligeed aabo baan ku odhan jiray hee markaasuu yiri aabo inanta ma adiga wiilka maadaa raacay hee markaasaan ku odhi haa ma guur baad ku heshiiseen haa maxaad aabo iigu sheegi weyday anaa kuu guurin lahaay adagoon raacin baan kuu guurin lahaay markaasaan aamusay taleefonkii buu markaa iga qaaday bal inaan kasta waxaad sawirataa daqiiqadii waxaad sawirataa inaan kasta oo soomaaliyeed waxaad jeceshahay si sharaf loo guursado nina jeceshahay guursado bal ka waran gabadheeda inaan yare saasi ku dhacday hadda nolosheeda xanuun intee leg bay dareemaysaa ilaahay idinkuma keeno yaa rabbi aamiin dhaa dadka shakida xasan igu reeriyna waa youtubeka hadhow life kan aadinaa youtubeka xaggaasinu aadinaa guys may fahantiin hadda inamar faadmo waan aamusay markuu aabo saa igu yiri intaanan u jawaabin buu taleefonkii iga qaaday cabaar buu dhegta ku hayay aabo aabo ila hadal aabo aabo heblaay markuu dhow jeriyay buu halow ku yiri way xishoonaysaa inantu intaa ka badan ma hadli karaysa markaasuu yiri haa waa ihaye isoo dir odayaashaada waan la siinayaa gabadhe haya cabdiqaadirow ninkan naqan saxa uu yahay iyo qudhacaan anigu ahay isma gala waxna isma siiyaan laakiin waxaa loo arkaa gabadh iyadu qooqday oo ninkan raacday oo dee ninka uu haysto markaa kadaba hadal ma laha laakiin sida caadiga reerkayga iyo reerkan isma gala hablana ma kala guursada haya deetana waxaa dhacday xaggiiba laygu siiyey ninkii waa lay guuriyey ninkii laysii aniga markuu aaba labadii kelmadood iga helay
ha ninka ana raacay madax raacay ha meesha sheekaysateen ha labadii ha markuu iga helay khalaas taa way dhantahay reerkayga xaggoodu way dhantahay gabadh ninku qanacsan baan way ekaaday إنا لله وإنا راجعون. هيا ninkii waa la ii meheriyey uu ii yimi wuxuu igu yiri waa la ii kaashoo meheriyey هيا waa la ii kaashoo meheriyey waxaa tahay maantarka bilaaba xaaskaygii aniguna waxaan ahay xaajigaagii هيا cabdi oo gurigii qolkii yaraa ee uu maalintii i keenay ee furaashka gidaarka saaran asaa usoo dhignay ayuu yiri qolkanaan leenahay qolkanaad leedahay qolkanaad degaysaa caruurtaasi waa caruurtaydii caruurtiisi buu yeedhay kaalaya intii horo dhan miyir muu lahayn hadduu soo miyirsaday ee jaarantidaa loo buuxiya bluug intii horo dhan miyir muu lahayn markaasuu soo miyirsaday markaasuu caruurtiisi u yeedhay kaalaya aabo kan hebel baa la dhahaa anigaa dhalay kan heblaa la dhahaa anigaa dhalay hebel hebla hebel hebla marka lixda caruurta afar buu naagtan ka dhalay labana naag horaa u dhashay gabadha tan heblaaya cuntada kugu keentaana waa xaaskaygi thank you boqorada guys inoo buuxiya challenge guys inoo buuxiya thank you boqorada gabadha tan cuntada kugu keentaana waa aniga xaaskaygi waa adiga walaasha walaalaad noqonaysaan waad iska rabsanaysaan gurigaasaad wada deganaanaysaan iyona qolkaasay leedahay adna qolkanaad leedahay hey guys thank you boqorada sabrada ka dhiga thank you boqorada ku soco thank you una deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso habeenkii cabdiqaadir xijaabkii iyo diricii aan xijaabkii iyo cabaayadii aan kusoo aaday iskuulkaan xidhanahay oo dareeskii iskuulka ah ayaan xidhanahay buugaagtii iskuulkan wataa gabadha tani waa gabadh sina u maseersan sina u meesho isagu waxaan igu haysto kale malaa ku haysto waxba imaysiin dirac iyo waxaa imaysiin weli toobkii baan xidhanahay maalintii afar cashaa ninkan gurigiisa jooga afartaa casho xijaabkiiyo toobkii baan ku seexdaa xijaabkiiyo toobkii baan kusoo kaca waxaa kaama bedelo igama bedelo ninku xuma deetana habeenkii halkii ayaa koolkii ka dhacay qolkii yaraa furaash yaroo caruurtu lahaayeen oo iska iyo dayacay gidaarka saa looga soo rogayuso furaash yaroo nafar oo iska weyn baa habeenkii halkii taleefonkii uu igu soo wacay ana aan ka qabtay thank you bella deetana halkii ay xaaladu igu jeexjeexeen qofii caawinaya ma haysto cabdi qof waxii sheegaya ma haysto ma haysto qof ii arxamayo ii naxariisanayo haddaan qaydiyo haddaan geeraaro haddaan gabyo haddaan buraanburo qof ii damqanayo is odhanayo inantani waa inan yar waxa weeyaan weli miskaheeduba ma korina bal hadda u tartiibi ma haysto xaaladu halkaasi toos igu jeexjeexe ilaahay hablaha kuma keeno xaaladu halkaasi toos habeenkii igu jeexjeexeen naagtii way maseersan tahay oo qolka laba qoloo jiingada weya isku xigo jiingada dhinaca kale laad lasoo dhacaysa markanaan qaylinayo oo gabadhda iyadoo maseersana dee gurigeedii inta gabadh la keenay weliba taleefon lagaga qabanayo iyada ka qurux badan oo ka yar waxay doontay samayn kartaa subaxiibu iska baxay subaxii markuu iska baxay suuquu aaday wuxuu ii soo iibiyey marya yaryar buu ii soo iibiyey maryihii buu ii keenay maryaha kan xidho maryihii markaan intaan xidhanay maa inta kale bacdii laygu keenay thank you hablahaygi maryaha intaan xidhanay maa inta kale bacdii laygu keenay ayaan ku guranaya guys sheekadii ka dhex gelinay hablaha umahad celiya idinku diimka ma dugdugleela aaway idinka dadka umahad celiya rihan thank you abayo boqorada thank you bella thank you aada umahadsantiin ku soco maryaha inta kale bacdi baan ku quranayaa gabadhii way xanaaqsantaho cuntadii ii keeni jirtay iima keenayso anigii halkii baan fadhiyaa socod wanaag waan dhaafay ma kici karayaba xaaladu sii hagaagay ii jeexjeexeen deetana uu yimiyo dharkii markuu ii keenay uyiri ma cuntaysa makasaan ku dhimay afkaygu baday ka dareemay jiilka markaasuu ku qayliyay maxaad cuntada ugu keeni weyday maxaad u siin weyday caruurtaaday ka mid tahay soo ma ogid way ku caawinaysaa
أنا وحن كأنا ما تقانا جرجة بكله أنا وحن جرجة وكأنا ما تقانا أنا أديك كو عاوسه أنا أديك كل شقي سنة عرفت كل كرسانو كأني أنا كم تعيل بد مود سين أنا كأني أيو قبر دكله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هيا وحاس أردن وان مقليا لكن واحد دم قاية يا واحد ديرنا يا دقف دمير كيدي شوغو مي هيا مركاس واحد لا تهاي حداد إيه كان أو كان تيد إنه عاوز أن كاركو حداد كان تيد إنه عاوز أن كاركو بيانا هل كان كسول هذا هاي عن أو كأو بحاي عن تو يسو إيبي إلا عن تدي لما عتاي عن تو يسو إيبي عن تدي بو كان عن تدي بان عني عن تدي ما كان عني بيقول ساقع هل كان حفرين قرق كشقة كتشدي واتن عرورت عن تدا أو كري حابض عصال الشدا حابض عشد عن تدا أو كري عرورت عرورت عن تيسي مريها أمر والك حل guriga ka shaqey gabadh guriga dalaga qabo oo guriga ka shaqeyso gabadha caawisa ahow gabadhana hooyada weey hooyo ku dheh caruurtaas aad la mid tahay Cabdiqaadir gabadhi hooyaan odhan jiray kan buluuga maaha ka jaalaha weeyaan maxamedow waxaa samaysay gabadhi hooyaan odhan jiray gabadhi hooyo ayaan ku odhan jiray gabadhi lagula qabay ha waa hooyada biibir hooyo ku dheh markaas aan ku dhahaa hooyo caruurta maxaan u sameeyaa markaas taa dharka ka bixi umad dharka u gali waxa samaysaa tag biyaha ceelkaas tago biyaha ka soo dhaami waxa samaysaa dabka shida cashada saar meeshan xaaq markay guriga igaga shaqeyso aan guriga ka shaqeeyo waxa ii dirta aan qabto xaafada jaarka walaasheedo degan caruur badan haysatay ugu taada kaalay u tag darka umar maalintii oo dhan labada xaafadood baan ka shaqeynaya a'uudhu billaahi minash shaytaani rajiim gabadhi lagula qabay ninkaanad ogeyn codleeda hooyo miyaanay naxdinahay ilaahay ku dhaariyeen talo seebo ka bixi doontaa marka ku socdo caruuraha darka umar caruuraha u qube caruurahaas waa laba xaafadood gabadha kale walaasheed sagaal caruur ay haysataa sagaalka caruura iyada iyo ninkeeda kuwa la dhashay guriga joogaan soo meeda tan lixdeeda caruur iyo iyada iyo ninka iyo kaygii baan meedha anigu wax badan bama haysto laba isku joogan buu ii sheegay labadaa isku joog baan kala bedeshaa xaafadayadii lama hadlo xaafadayadii lama soo hadlaa ninkay soo siiyay laakiin way dayrayaan dayra cabdan ka taagan cabdiqaadir habeenna wuxuu tagaa gabadha hooyaday hooyuu la seexdaa habeennaanu ii imaada ilaa hooyo ii tahay waa kani ku yiri waa hooyaday waa aniga hooyo ku idhaahde habeenna guriga hooyuu tagaa wuxuu igu dhahaa caawa hooyaan la jooga habeen guriga hooyaan jooga habeennaanu yimaada anigu waxaama jeclaa habeen guriga hooyo iska tago a'uudhu billaahi minash oo dadkiina maxkamada way imanayaanba way dayrayaan waa waxa la arkaa gabadh u bareertay oo ninkaa reer qansax raacday oo reer qansax reer qudhaalkay kala taagan yihiin ogeyd oo iyadu jooska iska lahayd bay ii haystaa idiiga ma tabatnaad guriga waxaan ka ahaa boqorad laakiin hadda gurigu waan ka dhintay xaafadeedii waan ka dhintay xasuu habeenna hooyo ugu tegayay habeenna agteeda usoo jiibsanaya cabdiqaadir loo tarigii baan xareeyay lotarigii markaan xareeyay oo lotarigii koowaad xareeyay lotari baad xareysay cidiiguma naxdo oo aad xanuunsanaysaa cidiiguma naxdo xaalada ku jeexjeexay cidiiguma naxdo sidii baan guriga shaaqiyad uga xaggan iyo xaggaasba maalintii dambe waxaan bilaabay fooshi ba qabatay fooshi markay qabatay anaa kaxaynaya bay tiri gabadha kaxaynaya socodka u fiicana waa gabadh yar inay sii socoto weeyaan maaha in umulsada guriga ugu timaado anaa umulsada gurigeeda ugu geynaya umulsada gurigeeda waxay u jiraan waxay isku jiraan waxay isku jiraan dhowr boqol oo kilomitr oo marka la lugeynayo waan soconaa waan soconaa waan soconaa kolba meel baan cuskadaa kolba meel baan fadhiistaa soco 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 bay igu tiraahda adaa soo raacay adigu ma soo raacin soco waan soconaa waan socdaa waan ka baqaa midda kale way canaanataa sidii caruurteeda u canaanato oo hooyo baan ku idhaahdaayo way imaagtaa uu hadalku ma celin karayo acuudu billaahi min ashaytaani rajiim haya deetana waan soconay oo socday oo socday oo socday waxaan tagnay saan korba usii meel usii fadhiisanayay kolba meel usii foorarsanayay kolba meel oo canaanteedan iyo qayladeedan ay igaga daran tahay nabarkan iyo xanuunka ahaya
ayaa waxaan u tagnay umulisadii gurigeedii tagnay. Umulisadii gurigeedii markaan tagnay, umulisadii ma joogto, ila waa la sii ballansadaa amba waxa weeyaan iyada waa loo yeedhaa haddii la waayana tu kale la raadsaday. هيا umulisadii ما joogto oo reer kale ku maqan. Thank you. Man ha thank you. هيا ha umulisadii ma joogto gurigii baan tagnay, umulisadii ma joogto, xaaladeeduna aad bay culus tahay. Caruurteedii baa joogto. Caruurteedii markay joogtay yidhaahdeen ma joogto hooyo, ee laigu yiri inakeen, igu tiri inakeen waxaan tegaynaa mid kale halkaasoo shisha aaban kuuri ma socon karayo. Khalaas marka ilmihii iminka hagaag buu u yimi, markaa ma socon karayaan kuuri, ma socon karayo. Waan fadhiistay halkanaan qaylinayaa, caruurtii rareed bay ku tiri keena sakiin ma taalaa guriga, cidda iga umulinaysaa waa gabadhii hooyada ii ahayd ee aan hooyo lahaa ee xaajigayga migoyntiisa ahayd. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بالإله ابن كداري وحاس صورته. يا إنه قلب ده إنه ودم دوا توش يكون كوالا قبس سنة مقتها. من هاي السامي thank you. سا challenge كنا هو بحني سنة يحبلها كلا. إله ابن كداري بر صورته دوك. قبل دي وري لقول قوي أو سكين كولا دو تميت سا كو تشاري كرتها. إنتي إن لاقي بكو تشاري كرتها. بالحسابية. ها cabdiqaadir ow waxay tiri keena sakiin ma taalaa guriga, haa mid baa taala, xidhana halkaas miya ku jirtay hooyo, bacdeeda kasoo foga, bacdi baa islaanta lasoo fogayo, makiinadiiba kasoo saarto, ilmihiiyo madaxiiba keenayo, saasay ii jarto, saasay ii jarto, dee kun meeloodan loogu tiligelin oo khalad ah in la jaro ayay jartay. Haye ilmihii bay soo qabato, ilmihii bay xuduntii ka jartayo, ilmihii bay halkan ii saartayo. Qofka waa la tolaa, qofka waa la suuxiyaa, hadhow qofka waxbaa dee laga dhayaa, qofka oo qashin badan baa laga soo nadiifiyaa ilmuhu markuu dhasho. Inanta waxaasoo dhan may qaban, waxaasoo dhan ma aysan qaban. Cabdiqaadirow halkii markay bahalkeesay, ilmihii halkan ii saartay, waan dhiig baxay, wadnuhu wuu isii tegayaa, afku wuu cislaanayaa, gacmuhu meyd bay isii noqonayaan. Xaaladeedu way kasii daraysaa, hadal baan isleeyahay ma hadli karayo, indhuhu way sii mudamaan, laano dhiig badan ayaa iga baxay. Dhiig joojin baa qofka hadhow lagu mudaa, irbad kabaabisaa lagu mudaa, qofka waa la toltolaa, qofku basar buu leeyahay loo jeexo ilmuhu markuu dhalanayo. Wax badan ayay isku khalday. Sorry, samurda kadiga guys, kulli dumarka waliba aad u dareemaya sheekadan, dumarka aad u dareemaya. Deetana waxa dhacday xaggaasan, waan sii socdaa anigu, waan sii tegayaa, waan sii socdaa, waan sii socdaa, waan sii socdaa. Iyadoo ilmihii bay halkan ii saartay, ilmihii bay xuduntii u xidhataa, keena dun, caruurtii bay cabaar bay soo raadinaya, dun ma taale, marayar ma soo jeexnaa, maray soo jeexan, marayar baa ilmihii duntii loogu xidhayaa. Ilmihii oo qaawan bay halkan haysaa, garab keliyaatay haysaa, ilmaha xitaa axsaan uma hayso. Anigu ilmahana waan arkaaya, waan ka damqanayaa ilmaha yare anigu aan dhalay siday u hayso. Waxaan inay hooyo ii tahayna waan ogahay, hooyo anigii ku lahaa. Waana sii socday tamartaydu, way sii dhammaanaysaa. Dhiig iga baxayo iyo wax iga socdana anu markaa waruma hayo. Halkii baan kooma ku galay, anigoo bartii kooma ku jira, oo ay idul fadhido, oo aanay xitaa is odhan bal hadda dhiiggan keliyaata u jooji, oo xitaa mara ku xidha dhiiggan u jooji saanay is odhan. Islaantii umulisadeed markay soo gasheyna, waa maxay gabadha saad u gasheyna, waa maxay oo dhakhtar bay waxay la hadashay, waxay raadisay xaafadeeda, mid xaafada jaarkeeda ahaa oo gaadhi watay bay la hadashay, kii baa yimi, gaadhigii bay igu qaadeen, isbitaalkii weynaa baa laygu tuuray. Isbitaalkii weynaa markii laygu tuuray, dhakhaatiirtii way muraar dilaaceen. Gabadha yaa saan u jarjaray, gabadha yaa saan u jarjaray, meela aan dee shaqaba ku lahayn ilmaha, iyo intan dee u dhowba aana xitaa ayaa makiinada la dhacda. Bal ka waran ilaamad ku dhaariyay yab gabadhaa sadda xanuunkii dareemayso. Haya deetana dhakhaatiirtii madaxay gacanta saare, waa maxay inanta yaasaan u galay, war inanta yaasaa u galay, war inanta yaasaa u galay. Islaantii waxay tirde naagtii ninka qaba, ninka gabadhan qaba, gabadhii uu qabay baa saa u gashay. Waxaa yiri gabadhan meey dadkeedii,
dadkeedii halkan ma joogaan, dadkeedii halkaasaa laga keenay, gobolkaasaa laga keenay, dadkeedii halkan ma joogaan. Gobolka markaa la sheegaya layga keenay nin, waxaa jira dhakhtarka weyn ka shaqeeya oo doktora oo gobolkaa ka yimid. Halkii markii anigi dhiig joojin laygu sameeyey, meelihii la toltolay, dhiig laygu rakibay oo dhiiggii aan qaatay aan xoogaa soo miirsaday oo aan weli isbitaalkii ku jiro, ilmihii yaraana aan haysto, isagiina loo yeedhay oo uu leeyahay khalad bay ku dhacday, khalad bay ku dhacday, waxa weeyaan khalad bay ku dhacday. Uu leeyahay wuu diidan yahay in dee wax kale laga ogaado, wax dheeraada laga ogaado. Ayaan soo maaxday, baa dhakhtarkii wuxuu igu yiri, waxaan ku weydiiyey aaway reerkaagii, markaasaan ku idhi ma garanayo, markaasuu yidhi gobolkee ka timi, markaasaan ku idhi gobolkaas, gobolkan aan joogo xitaa markaa anigu magiciisa ma aqaano, magaaladan joogo magaceeda ma aqaano, cidi iima sheegto, gurigaasaan ku jiraa, dee waxaan ahay rig gurigaa ku xidhan oo ka shaqay. Ilaahay uu kaa furdaami, war aamin dhaha. Markaasuu igu yidhi, waxaan ku weydiiyey ina ayaa tahay, markaasaan ina markaan marayo oo aana inaayadii uuda sheegin buu soo galay ninkayga. Markaasuu ninkaygii waa laysiiyey. Markaasuu yiri gabadha dawee baan kuuhi, gabadha mala sheekaysaan kuuhi, gabadha dawee baan kuuhi, ma naag laqabaad la sheekaysanaysaa, yaa kuu baneyay naag laqabanaad la sheekaysato, dhakhtar baa tahay, hawshaada qabso. Mida kale dhakhtarku in dumar dhakhaatiir miyaanay meesha joogin, gabadha waa in gabadh dhakhtarada ay, dad muslina baynu nahay, gabadha waa in gabadh dhakhtarada daweysa. Ninkii buu dagaal la gala, anigu ninkan wuxuu kula dagaalamayo, wuxuu kala ilaalinaya, markaa ma garanayo. Baxaayinka la qashay anagu markaa isku mid baana, ilkaha shurun bay xaraantimay. Tariikii halkii haddaan oolo, wuxuu yiri gabadhan dhiig la-aan baa haysa, dhiig fara badan baa ka baxay, hadda dhiig baa lagu shubay, dhaawacyo badan baa ku yaala, waxay u eegtahay qof si cadowtinimo ah makiinada loola dhacay, uma eka qof caadi u dhashay, xitaa haduu ilmuhu isagu iska dhalan lahaa way isku dagoi lahayd mooye, ilmuhun baa khasab ku dhalan lahaa maahaane. Meelahan makiinada loola dhacay ma aysan gaarin dhaawacyo. Markaasu wuxuu ku yiri adigu shaqadaada maaha wax lala dhacay, shaqadaada waa inaad qofka bukaanka lagu keena aad daweyso, haddaad daweyso waad mahadsan tahay, haddaana daweyn karayna dhakhaatiir kale way jiraan, dhakhaatiirka kale bareefadkan la tegeyna. Ki isku booqa wiilkii iska teg way soo kaxeey, gurigii baa laygu soo celiyey. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Gurigii baa laygu soo celiyey, gurigii markii laygu soo celiyey, bartii iyo baradii iyo hoygiigii yaraa iyo qolkii yaraa ayaa waxaa dhacday. Halkii unbay markaa xoogaa laba wiig wiir gabadha waxba ha u dirsan intay soo kabsanayso, ilmahaaga halkaa la fadhi, daasad yaroo caanaabu ii keenay, caanaha qoshu u og yeenaan cunto cidina waxay siinayn haddaanan anigu karin, daasad yaroo caanaabu ii keenay, caanaha qoshu igu yiri caanaha cab, ilmaha yarna adigu nuuji. Halkii baan laba wiig fadhiyey, ilmihii yaraa baan laba wiig haystay halkii joogay. Labadii wiig markay dhammaatay ayay intay soo istaagtay igu tiri heblaayo, markaasaan ku dhihi hooyo hadday hebla igu tiraahdo wadna hoos wiidigaya, degdeg baan ugu jawaabaya. Markaasay tiri labadii wiig inay kuu dhammaatay lagu qabtay soo ma ogid, soo kacaada dharkii oo dhan baa iskaadhay dharka caruurta oo mad. Inanti yareed baan dhigay, dharkii baan meedhaa, dee iminka sidii hore ma ihiye, ilbeerkaygii baa qaylinaya, marka inanta yar qayliso ayaan soo ordaya. Markaasay waxay leedahay naga dhig ilmaha yar lagaa qaadi, halkaa dhig oo ha noqon guun wiil ku curatay, ha nagoo noqone dharka meedh, dharka markaad meedho hadhow sii waxaa siinaysa, la qarxi mayso hadday oyde. Gabadha magaceedan ku aarsan hadhow matan hooyaday, hooyaha odhan deeda tan lagula qabo dadka hooyaaniga xaliimo waa xaajigayga, xaajigayga xaajadiisi weyneyd waa dangalada xaliimo. Deetana waxay leedahay naga dhig ilmaha yar lagaa qaadi, sidii guun wiil ku curatay saa ugu dhiganaani kaal dharka meel, ila haddii uydo qarxi mayse halkeeda ha taalo.
maanta oo dhan waxaanan awood u lahayn ilmo hayga yaraayo ooyayo inaan u kaco ilaa aan dharkan dhammeeyo. haye awood uma lihi. dharkaasaan maydhaa, dharkaasaan xoqaa, dharkaasaan facsaa, weelkaasaan dhaqaa, caruurtaasaan u qubeeyaa, cuntadii baan kariyaa. maalintii 3 jeer ama 4 jeer ayaan chaanis u helaa inanta yar inaan nuujiyo. maalintii oo dhan halkaasay ka qaylinaysaa. markaasaan ciyaalka yar waxaan ku leedahay orda u taga aamusi, markaasay haday doonaa lugta jiida wixii yarayd oo bil jirta. afartankii baan ka baxay. afartankii markaan ka baxay oo ina tireed 2 bilood ii jirto, jabba waa ka dambeeya. lotari labaad waa kan. lotarigii labaad markuu yimi, lotarigii labaad aan sido ayaa waxaa dhacday ilmihii oo 7 bilood ah. aan maalin markaa aad u xanuunsaday ilmihii 7 bilood markaa caloosha ku jira. ilmahayga yaraay kalena inantayd yareedna 9 bilood ay jirto. ayaan aad u xanuunsaday maalin, aad u xanuunsaday, aad u xanuunsaday. xaaladuhu si xooga ii jeexjeexeen. deetana waan kici kari waayey, cuntadii baan karin kari waayey, dharkii baan dhaqi kari waayey, gogoshii baan ka kici waayey. inanta yar baaba khasab dirqa ku siinaya caanaha. deetana way ii timi oo waxay sidataa qori, qorihii la shidaya qori ka mid ah. way xanaaqsan tahayoo suuqay ka timiyo caruurtii cunto looma karino, gurigii lagama shaqeyno, dharkii lama dhaqin. anagana xaaladaha jeexjeexa markaan wan kici kari waaye. tamar baa idhigtay halkan. qorigiiba waxay igaga dhufatay halkaa adhax yartaanoo jiifa 7 biloodna ah baytris ka qabo halkaa igaga jiiday. acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. markay igu jiiday qorigii ayay waxay samaysay cadqaadir oo waxay igu tiri kac hanoo waxay igu tiri kac hanoo jiifina. jiif dheerku dishaya caruurtii, gaaja dishaya caruurtii, cunto maad karin, dharkii baa ku sugaya, weelkii baa ku sugaya, halkana waxan maad qaban, waxan kale maad qaban. halkaa markay igu dhufatay cabdiqaadir oo baabaha nabara igu dhigay, halkii baan galgashay. anigoo halkii galgalanayo ay marna naxsan tahay, marna ay leedahay kibir baa ku haya, kibir baa ku haya, been baad la galgalanaysaa, ayaa halkaa waxa kasoo galay cumar baa halkaa kasoo galay. cumar markuu halkaa kasoo galay ayuu yiri maxaa ku dhacay. marka anigu ma hadli karayo, naqaskuna uu yahayaa, nabar baa xoog boon galgalay, msitir ma aqaano, iyada weydii way dhaqaaqdo. markaasuu ii yimaasaan kuuri halkaa nabarkii un baan hayaa, iyadiina fartan ku fiiqaya. halkii baan galgashay. wuxuu arkay markaa inay xaaladeedu khatar ku jirto. kasoo dhacay xitaa cumar sixiroole samurada ka dhiga ku xaaladu. markaa wuxuu arkay in xaaladeedu khatar ku jirto, aanan hadli karayn, galgalanayo. gaadhi buu raadiyey, gaadhigii buu keenay, gaadhigii buu igu qaaday, isbitaalkii buu igeeyey. isbitaalkii markuu igeeyey waxaa lagu yiri inantan horta ilmuhu ma dhaqdhaqaaqayo, ma nuuxnuuxsanayo, ilmaha xaaladiisu ma fiicna, waxaa loo baahan yahay in la geeyo raajata la saaro. raajatadii baa la geeyey, nabarkii sidii buu yahay raajatadii baa la saaray. waxaa la yiri ilmahan jug baa ku dhacday, dhiig buuna mantagay, calooshuu dhiig ku dhex mantagay. caloosha uu sidii wax shuban oo kalaaba caloosha ku sameeyey. xaalad khatar bay ku jirtaa. 7 baa markaa dhammaatay, 8 buu gelaya. xaaladu khatar bay ku jirtaa, waa in gabadha la qalo. la qali maayo buu yiri. qaliinkana markaa waaga waxaa laga aaminsanaa dee qaliinku wax khatara oo xaalad adag aho. xag kale marka loo eego qarash badanoo aan lagu degdegin, lama qalayo buu yiri. lama qalayo buu yiri. hadduu noolaanayana uu noolaanaya, haddii kalena iyada caadi u dhalaysa. halkii dhakhtarkii baan ku jiray, dhakhaatiirta waxay ku dhahaan dadka labadan qof kala badbaadi, labada qof kala badbaadi, qaliinku waa caadi, saxiixuna adigoo keliyaata u diidi. waxaa la yidhi haddaba way wax la isku dayaya in laga fooliyo. irbadaa laygu muday 4 casho baan dhakhtarkii gabtahayey oo hooyo ay qabata aan cuskada aanan haysan, oo walaalbiya igu qabata aanan haysan, oo qof timaha shalmada ii saara aanan haysan, oo qof in yaroo naxariisa itusa ama dhabarka in yar ii salaaxa aanan haysan, oo xaaladuhu isbitaalkii igu jeexjeexeen. isagunba halkaas oo yar istaaga, habeenkii guriga soo iska tagaa oo iska seexdaa, habeenkii oo dhan anaa isbitaalka saa u dhex wareega keligii.
inankii markaa isbitaalka jooga jaanis buu ii helay. Jaanis ha ii helay, ma hadli karayo, ba awood aan ku hadlo midi, oo irbadaa laygu mudo, khasab baa laygaga keenayaa ilmaha. سبحان الله. هي. مر مركا أن ساعة ويرتي صدايا نبرك يسير داي وحي يقولي لمبرك لين لينك حافدي نعيشك لين لينك حافظ يا دانو شاقي لين لينك حافظ يا دمر كانو شاقي حافظ يا دي بله الله وحي يقولي قبدي هبل قبدينا هبل أيو دختر كاسي شوكتا داو عي نو عاسا كود عي أنا وحن واركا قبدينا أنا عادي هاي نينك هاي استواني نو عاسا إذن كميات كو أكتهين يدا الرعضة يهابي تروان رعنا قبل الاسبتال كانت تالا بيكود هين حالة دهنا ويشه جهين قبل قبل عادي نورمالا وما إيكا أفر عشو هل كانت تالا إلمهي عالوشو كود حسا كرادي يدي والدي دين لقالو ده قبل حتى نعدين ويلغيت بدل لاني عجري وكوير إنكي مركا إنكا هل قبل بانو كوضا نميو حوغا قبل أهان يديكو قادي الحمد لله إلهي ويلكا هبركيو آمين ده قفتن نفتي وبدوالي عاو حتى لقفة إذي إن معلمين تو أي وحوغان كران قفك لباتة هاي ستا دخاتير تا داد كميلاها بلوشادة تشوغا وحان كولا تان لها دينا داوانا يان بلوشادة اتماد دا إردبان إنا ورايستان وحلقا يابان نولون أذك بدباديان كسا وحا دا عدي مركا وحي بير هو يدي با مركا فردي كرويدي هو يدي با فردي كرويدي هو يدي با تري كبرد وحباكا خلد كبرد يدو ماهين كبرد ساو فدود كبرد يدو ماهين كبرد هادشا كبرد يدو ماهين وحوين با خلدن وان تيجي يا دي هو يلي يري المها جي هل قاسو تعبان كوي هاي وان درين فرنا انت قلبي جيدو وبالبلاي بير كيدو وين ما هاي هو يدي قاري بسو ينجر قريسة هاي اسبتال كي بي نوغو تيمي اسبتال كي هدي نوغو تيمي هو يدي مركان ساو أركي أيان إلمي هو يتيمي هو يا مانتي دم بي يقولي جرتي مانتي يقولي حكتي أيان إلمي في دالة هي إلمي هي مركان دالة إلمي ميدة بو أها إنان ميدان دالة الحمد لله ميد كيس كدل با أرتين لغوي ميدو الحمد لله يبا كسا إنان كي ميد كي أها مركان دالة هو يدي وحي قطر مي راعي سانا مركاسان كودي ها إنان تيدي يريد بان ربا مركاسي تري واي مركو يماتو نكاغي حال كاسان جيلي يا وحاد كترا هدا إنان تيدي ريد إي كان إنان كي سبتال كان وحي كتري وحاد كترا هدا قبر إي مكرد شاي ولي مبوكسن لاي تام باو سعودا لما فاسمحان وعن كوري إنان تيدي ريد إي كان ويهيم إنان تيدي ريد إي كان كوري جيبا تيدي سامكاد كوري جيبا تيدي ريد سامة إنان تيدي ريد بان ربا إنتا سردن ماان أركين واي هبي بير إنان تيدي ريد بو إي كان إنن تي ريد مركو إي كاني أو إنن تي ريد لي كانون إنن تي ريد هايستو أو ويغا بحاي إن أيان هويو غاري إنجير كهاي أي كوتيمي أنيغا إيا إنن تي ريد يهويو بودا راعني الحمد لله رب العالمين هايام أم بودا راعني أنا وعمر وارفبا عمر وانين كيغي عمر وان تعال هاي عمر وإلم هايغي آبهي عمر واحد تجيكي عمر بارفوانو هو يحيك حيصة لكن عمر بارفو عشان تاينو بوحي عشان حبك لي حدا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فاضم عمر بيع الغرفي يهو هيا عمر بارفوانو مركا عمر كوي ويسوك حيصي قرقي بي إكانتي aad baanay u ilgoosanahay aad baan u xanuunsanayaa waan tacabaansanahay deetana cabdiqaadirow dhakhtarkii buu yimi dhakhtarkii markuu yimi buu yiri meeday naagtaydii markaas waxa lagu yiri islaam baa u timiyo hooyo bay ku lahayd kuley oo dee hooyadeed baa kaxaysad hooyadeed miyaana magaalada joogin hooyadeed miyaana magaalada joogin hooyadeed baa kaxaysatay ma hooyadeed baa kaxaysatay halkan uu orday tolaay reerkaygii baa la dhacay tolaay reerkaygii baa la dhacay uu soo baxay magaaladii buu yimid hey hadda shaqada igu socotaa faadumay magaaladii hay imaadee hooyo halkan uu waxay isleedahay hooyo markaa wada naafiso iibisay wadaaday ii ballamisay inay ii quraan saartay rabtaa hooyo way aragtaa in wax iga khaldan yihiin aniga hey way aragtaa inaan tirada baasaa ugu deganahay
مر كسته waxaan ka sheekeynayaa عمر. عمر قولك شو شيحان جيري. عمر عانو إيه كين جيري عينان تهل عان هيدا. عمر مريو إيشو إيه بين جيري. عمر هدان عنطلسين عنتو إيشو إيه بين جيري. عمر عمر هو عمر تاوي شي كنسا ما وي عرفتين عمر قاتي عمر سكرين كوت قراع جري ها عمر بانك شاكين يا وحكش توق بين شري فركش توق قري شري عمر هيا فري عمر سموت خليه عمر باو يسقي لها يستنى والله عمر هاكاس ون هتان كشاكين يا وعمر ون علي هاي اي هاي عرفتين وحوين اجا خلدين هي اي ولا قرن نافكي شو اي بشيو ميل مية كدر تايو نافكي مية لغشو اي بيو نافكي قرب كحرين هو دا دل بلمية او دا دي جمعها لبلمية او جمعها لربا ان نافكي لقلو او ما انتو كرت هاي سنين صدح عشا كدبنا لربا ان قرآن لي سارو بنا قاسانو صوبحا قلب تي قرب هورتي سانس كفرستا باوحان اركي قلب قرب هورتي سانو فرليا عمر او هل كاسو كل قرب اكتسو سو تاقة يا عمر او كورغا اكتي سما هو قاسو كلو خوغا نو جيرتا الا 20 تلابو او يير گيد گيد او كلا كوري لديسي گيد كيس عمر او سو تاغان بان انكي گو قلب او عسرا ادكات سمورد كدي ادكات هي وري عاو شي كوين كدين مها معان كدي عاو شي كوين كوغو معانا قفكي عاو ان جوغو والله نسيب مو لهين عاو بلونا الا دمان شركتي اسمك سو بلو تي اوغا ستان هاد سوتا كالي دي ويري كنتي روني كالي دي ويري هران فا ما نشري وانتي وانك علينا يا وانسيك علينا يا انا تيرا نساس مشتا عمر ما يتمي مركاسيري انا كان هاي قعنتو يا قفتي لابا اللوخ بان كدشني يساقو حافظة وكدو ندومنا يا انو لكن عمر كينا راعي ما نواركا قعنتو كويستا مركا عمر قعنتو يا حيستا يا انا تيرا نساس مشتا او داريني او طلاب داريني وحسلي يا انو قصاطحي هاي ثانك يو هاي وطلع دارينا يا هاي راعي عمر كلتك يرتك قاعدي بار راعني قاعدي ما انتي هربان ام سناي وان كبقي لكن اميكا اكتي سان ساو فديا يوم مره انا تريت بيسو هيا مر نانيغا هيا او غبدن وا اي وحاسكي علم هيرن يدا اي دشيو ان عمر با ساو سان وا كفديا من قاعدي كدغني حافظ ديب ويجي يجري يجاب دي هاي حليمة حليمة هاي ويجي. thank you مريم. guys سجل حبا هاري سجل كم نحصل إنه بوحية. thank you مريم. thank هالمرة بدي مه اللي أنتي نتشارش كم بوحسي. هذا ما سنتين. كسر. team كم أنتي نوم مه عليها بلاس. كسر فاضل ما. جاب دي بحليمة حليمة. كرجي حليمة ليجي. هاي. كرجي حليمة مركي لجاي عبد القادر أوح ويجي راعي. وحو إيقرا عيدن كامله ف ها وحو موضي أنا نانوه كتاقي ونانوه كبحصدي ونهو يلا يانوه وعضي ونهو يلا يانوه راسدي ونانوه قرش كاس يسعود يسو سعود سو قلي هاي وحو إيقرا عي سيدي إلما يرفت لبري وحو إيقرا عيدن كامله وحو إيقرا عي سيدي دموحانا كشاكين كره هاي iyadii halkan ay taagantahay Xaliima way ugu daawanaysaa hey guys ma ku faraxsantiin diilitaanka Faadumo caawa adkaatay ku soo markuu igu tuntay oo meel kasta igaga tuntay oo aan dhintay oo aanan noolayn oo jirkaygu wada diilimaad noqday iyo wada faad oo halkan isha korkiisu ay kuusan tahay oo halkan daanku ay qaraxsan yahay oo xaaladu ay jeexjeexaan ayuu iga tagay hadaad baxdo buu igu yiri maan talaga bilaabana xitaa hadaad dhimanayso xitaa hadaad dhimanayso dhaqtarku geeyin maayo a'uudhu billaahi minash shaytaani rajiim aniga abu qoon xayo dhaqtarku geeyay aad qadro tagiyay
صدح عشو إيمة إيمة نو حناقصنا قرقة مركو صوغلا صوغو حناقصن بو صوغلا صوغو حناقصن بو بحا حالي ما قطر إيلا أدهاي نيا مركاسان قرد ها هو يو مركاسي لا كاري قرقة كشاقة دم حاسي دي كبر حتى لسو كو سيسلا نانا بشا هاي قرقي بان كشاقة نيا إن حالكي بان تانكيو تانكيو هبلا هايجي halkii aan isla namnaa halkii baan ka shaqeynayaa gurigii halkii baan ba halkii yeenayaa halkii maalintii dambe soo galay markaa waxaan isleeyay Cumar muxuu ku la hadli laayay dilkii ilaawi uu i dilayay Cumar muxuu ku la hadli laayay ha Cumar way uu ku la hadli laayay la yeenay shirku guys inta challenge ugu xunaysay qaar baa dadba qaar briefad ku jira Suleyxo kale ma arki karo أنا هالمرة تدق دقيقة كم هاي اليوم ريهان أو نمبر وان كشي كانت كوال إلى هاي ولا راح أشوفها هذا هو Thank you ريهان أشواقي أما بقردع Thank you كانت الله بعد مريارون أولويز حاجة سرعة كانت تستاهل Thank you سامي عيسى كانت أفراد Thank you أنا سؤال الله بعد بريان كماركن من ها عبدي سلوكر Thank you بيلا أو عاو وجوه رسان أركي Thank you بيلا نمبر ليه ده مسز سلاخة Thank you مسز فرحيو Thank you فرحيو يا سعاد ادو ما سنتي يا شمسو انتي انا نو بعسي ادو ما سنتي جايز اي لوف يو دمانتي كوسو فاطمه يا انت برايفتك كو جرت بعد ما سنتي تاتانا عمر ام حلقه كسو غلى عبد القادر وصدح عاش عمر الى مو هادلين ما ان ارغو وحنا اخسنا عمر بان كوردي عمر راله هو عمر ان انت روي اويسا عمر ما انت عنتنا لمسين عمر عمر سان لها ويسو كحيو عنت لو ما سين يدي بخير محان عنت و سين ويدي مرخاس يدا وكرسي عنت ما عنت هلكن كي قيل قيل سيو يدي بو لبا دربا خا كدفتي دلكن وا وحو يقانو دقن كي سويا ما ها وحا نغي كو بلاو عادي دقن بو دي هلكي هدان جوغو علمي هي صدحات ما لو تريي سي حراي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم فالم لو تري وانت لقد بلاوه مقعا وحنو بدلي فادي ملو تري كو سعر علمي صدحات ايا حبيبي كنتو كنتن عرورا فرد على قول خاص على حب الكرياتا ناجتا الى اي امر كيسي كود عاد ان واحد سمي سي لو تري كي صدحات ايا حرين لو تري كي صدحات مركان حريني او ان لو تري كي صدحات هاي سنو اور كي ان لاي حي ايا ان مركان سور دوادي وحكويري لقيشو naaxan dhaqtar geyn meena hala taaban inta uur kale adahay dhaqtar geyn meena waxaad sameysaa een u yeed islaantii u soo balami oo u yeed oo ha weesiteyso ee xilliga dhalayso iyo inta wax hadhay bilaha iyo waxba ha sheegtay taatana een islaantii un baay timaado islaantii habeen kasta way naga soo war doontaa islaantii habeen kasta way naga soo war doontaa islaantii ayaa habeenkii dambe ii timi islaantii baa iga dhalisay islaanti markay iga dhalisay naagtii ka baxday ila sheekaysato waxay ugu tiri habeenkii markay ii imanayshaano xaamila waxay ismaadaano dhar dhaqaya oo dharkii foorar ku dhaqaya oo mar istaag ku dhaqaya intaan foosto dul dhigto oo aan fadhiisan karay oo xarka dhare buuxiyey markay habeenkii islaanti ii imanayso waxay ii timaadaa iyadoo ilaahay alleeyahay hooyo oo marba dhinac u ordayo ee waxay ii timaadaano inantay dilad markay iga dilaan caruurtu xambaarsan xaggan xaamilo ka ah sagaalkaygii go'een xaggan dhar ka dhaqaya anoo tacabsan ba islaantu ii timaada muslimku muslim ma waaye ha muslimku muslim ma waaye waxay ugu tiri naa waxaan ku weydiiyey maxaa qolkan yar baa degan tahay marka qolka furaashkii maalintii uu ii dhigay halka nafar ahaa baa noo taalo inanteer dhinac kaga seexatay anigu dhinac kaga seexdayo marka uu noo yimaado isagu cawbu halkaa dhigtaa cawdaasaan ugu tagaa telefoonka kaga qabtaa kaga imaada telefoonka waa cawda kaga soo qabataa ha caw yar buu isagu iska wataa isma dhibo caw yar weyn oo la isku laabay saddex jeer buu wataa cawdaas halkaa u taala iyo barkintiisa bustiisa habeen ba dhinac buu qaataa nin shaqada gala iyo nin furaash iyo waxaas iyo laabta igil iyo diirimaad isii waxaas shaqadiisa ma aha isaga walaa Chowdhury ma jiro bichiro ma wadde aad buudan yar u yahay ma haysto wuxuu furaash iyo furaashii waaweyn iyo sariiro iyo wuxuu ku iibsada ma haysto ciid madax ay gali waa la sheekadaas ha waxa weeyaan noo dhaqdhaqaaq noo taxarruq cawda sibirka taala weeyaan deetana halkaas haday maris waxay ugu tirmaqolkan yar baa degantahay Samsung kuuri ha
markaasay tiri maxaad odhan weyda guri ii kare, markaasaan kuuli waan ka baqayaa. Markaasay igu tiri okay, reerkiini magaaladaasay degan yihiin, waxaad samaysaa, waxaad ku tiraahdaa markuu kuu yimaado biri waan kuu soo noqonaya maalinta noocaas, markaa ilmihii waan dhalay maalinta noocaasaan kuu imanaya, qodbahan kaa furaya, markaan qodbaha kaa furay jawaaban kuugu imaado, waxaad ku tiraahdaa guri ii kare anigu gurigan gabadhaadaale, gurigan ma rabo, guri ii kare anigu aan leeyahay alaab hagaagsan, hadda ilmaha yara dhashay xagaad seexid, halkaa furaash baa kuu yaale. Markaasaan kuuli waayahay, uu ii yimiyo halkanu soo booqdayo, ilmihii yaraabu soo booqdayo, inan baan markaa dhalayo, aabo inanka magacaanu bixinaya waa hebel, inanka magacu bixinaya. Markaasaan waxaas leeyahay, ma u sheegtaa arrimanku dilaa taa arrimanku dilaa, ma u sheegtaa islaanta farinta ku fartay arrimanku dilaa. Markii dambaan ku uri cumarow, waxaan rabaa anu gurigan waxa iskale xaliimo, hooyo xaliima gurigan iskale, anu gurigan hooyo xaliima ma rabo, kudi ina aniga ii soo kareyso, ilmaha yar waxaan ku seexiyo, noo dhigtayo waxaan ku seexano. Wuxuu isyiri way kugu caqliyeysatay, way kugu caqliyeysatay buu isyiriyo. Waxaa agtaalay markaa koob galaas ah oo uu biyo ku cabay, galaasyadii dabada dheeraa ee sufurka ama galaas kale odhan jiray buu igu soo kiciyey sufurkii. Markaa halkaas wejiga ayuu af iiga dhacay, afkiisuna af yaroo seefo saas buu ahaa. Halkaasu aa qof igaga dhacay, halkaasaa dee dhiig baa soo yaacay, waan dakhramay. Deetana waxa igu yiri mar dambe hadaad hadasho furaashana ilmaha yarku ugu soo iibinay, laakiin guri iga rar iyo waxa hadaad tiraahdo iska jir, iska aamusayo. Islaantii baa ii timi maalintii toddobadii iyo halkanoo idilaacsan, dee sharooto cid kugu dhejinayso iyo dhakhtar iyo waxaasi ma jirto. Ha, ma jirto cid kugu bahal keenaysa ee waxaasi ma jirto. Deetana waxa igu tiri waxaan ku weydiiyey maalintii dambe ii timi, ninkii ma u sheegtay? Markaasaan kuuhi haa. Muxuu kugu yiri? Waa ka nabarka igu dhuftay, galaas buu igu soo tuuro, wuxuu igu yiri mar dambe waxaa haka sheekay, oo caruurta xaggee seexdaan, xagganaan kala seexiya caruurta, oo aniguna dhulkaan iska seexda, anigu markaa shamac dhulka yaallaan seexda. Markaasay igu tiri madoonaysa xaafadiina inaan kuula hadlo, si ninka lagaaga celiyo, ninka meel lagaaga saaro, ninka la sameeyo. Markaasaan ku uri may xaafadaydii haddaad ii geyso, uu iga daba imanaya, uu ii dilaya. Markaasay igu tiri waayahay waxaad samaysaa galbihii soo baxo ii kaale. Waayahay galbihii baan u tagaa, galbihii markaan u tago shiikh yaroo jaarkooda ah bay u yeedhaa, waxaad tiraa kaale gabadhan qur-aan ii saar. Cabdiqaadirow shiikhu qur-aan buu isaaraa, shiikhu qur-aan buu isaaraa, kaal qur-aan saar bay ku tidhaahdaa galabtaanu tagaba, shiikhu qur-aan buu isaaraa. Shiikh markuu qur-aanka isaaraya saasaan u gariiraya, saasaan u gariiraya. Maalin kasta waxaa tiraahdaa kaal shiikh qur-aan ii saar gabadha, aadna markaa xoogaa bay noo jirtaa, laakiin marka aan dee caadi a tahay ilmahaagaas iyo tuwad gaari karaysaayo jimicsi baan ka dhigtaa magaalada dhexdeeda inaan lugeeyo, wuu ii ogol yahay. Oo imika caruurtaydii ilmaha kala weynaaday oo caan u magaaladii yar la yar kala qabsada intii noo dhoweyd. Waxaan tagaa islaantaan u tagaa, qur-aan bay isaartaa, qur-aan bay isaartaa, qur-aan bay isaartaa. Maskaxdaydii tamaam bay soo noqotay, maskaxdaydii tamaam markay soo noqotay, ee aan wax kala gartay, ee aan ogaaday ninkan. Waxaan xasuustay maalintuu biyaha igu shubayey, ninkan uska gaweyn adduunka inaan u necbaa, xijaabkayga markuu ku dhigo inaan ciid ku shubi jiray, wuxuu igu haystaaba inay sixir tahay. Adkaatay, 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 maasha allah samrud ka dhiga. Waxbaa ka arsan iskaga baxso nine, imsa la ka arso, imsa la baxso, yaa hurdadaad ka kacda. Sheekada hadda dhegeysan karnaa dee anu sheega sixirka halmi doon ku nacay qofka wuu suxiran yahay, waxaa ku socon kartaa wuu suxiran yahay, qof suxiran baa ku socon kartaa adi. Aarse inta la qoso kataabta, inta la iska dhaaf ohinta taabta ku soco. Waxaan ogaaday inuu ninkaniba wuxuu igu haystay ay sixir tahay. Cabdiqaadirow islaantii baan ku uri hooyo, hablu xaasisana aarse soo wada qoraya hooyo, nimaan aarsan uurka hooyadiisu ku jiraa, laakiin talaanu ma aarsan doonaa dee faadumaana makay halayn kartaade, iska jooga hablow. Waxaa dhacday hooyaday, waxaan ku uri islaantii baan ku uri hooyo aad baad u mahadsan tahay, hooyo waad mahadsan tahay,
maalin noocaas baa jirtay, halkaas uu iman jiray guriga agtiisu soo istaagi jiray, wax cas buu igu shubay. Maalintaasaan soo raacay, maanta ka horow maan ogeyn inaan magaalada joogo, inaan halkan joogo, noloshaan ku jiray, waxaan ku jiray mabaan ogeynba. Deetana wuxuu igu yiri, waxay igu tiri, waan gartay in wax kaa khaldan yihiin, waxaad samaysaa iminkana waxaad yeeli kartid yeel. Waxaan ku wadi lacag yar isii aan xaafad branchiga tago, xaafadeedii kala soo hadlo. Waa ay habeen ku tiro lacag yar bay siiso branchiga aan tago xaafadeedii, hooyadii baan lahan. Waxaan ku wadi hooyo, anigu waan xanuunsanaa, maantaad ka haysayna waxa ii yimi Cumar, anoo Cumar soo raacay baan arkay guriga. Markuu ikeenay saasuu iigu tuntay, intaasoo dhibaataa baan maray, intaasoo rafaada baan maray, ilmo kalaan dhalay. Ha ahaatee islaantaasaa yar bay caawisay, qur-aan bay isaartay, iminka wax kasta waan ogaaday. Ninkaasi waddadu wii istaagi jiray, halkaa markaan marayo idhibi jiray, biyo cas buu maalin igu shubay. Maalintaasaan soo raacay, wuxuu igu haystay dee cilmi ilaahay bay ahayd, laakiin maanta waxaan ahay qof caafimaad qabta. Waxaan doonayaa inaad ii timaado. Waay ahay bay igu tiri. Ma ugu tagtid maxaa kaaga imaanaya? U kaadi hayga dibini hooyalow, inaad ii timaado. Beraayi cas waa soo socota, way adkaanaysaa. Beelasha xidha inaad kaatid intaan nagu jirta, saanu shax nagu macaanaada. Ku soo waxaan ku yidhi ii kaalay. Waxay igu tiri waay, waay ahay bay igu tiriyo. Deetana islaanta yar intaan caruurta yarar uga imaado, waan ku idhaahdaa dhakhtar Hiblaaya, caruurta ii hayso, gurigan ka shaqeynaya, gurigan ka shaqeeya, dharkii baan sidii u dhaqaa, cuntadii baan sidii u kariyaa, caruurtii baan sidii ugu meedhaa, walaasheed baan sidii ugu soo hagaajiyaa. Way canaanataa, way maagtaa, hadday doonto kabba igu dhufataa. Xaliimo, Xaliimo sidii ilmo yara iyadu dhashay bay iila dhaqantaa. Igilama dhaqanta gabadh lala qabo guriga la degan. Waa markan caadi baad tahay, maxaa ku iska celisid? Caadi baan ahay, laakiin chance ma qaadaya. Waxaan iska dhigaa hooyadii baan ku wadaa, kama xanaaqo, kama dudo, kama cadhoodo. Deetana maxaad u balowteen? Kama cadhoodo, kama xanaaqo, kama dudo. Waxa dhacday halkaas dhiigaa ku karaynante. Deetana maalintii dambe baa waxa dhacday, isla hooyaday baa timi. Hooyaday markay timi, oo islaantan dhakhtaradda xitaa iskuma halayn karay, markaa magaalada hoteel ay kusoo degtay, oon caruurtii reereed u geystay, ayaan gurigii imi. Waxaan tegay gurigii, qadadii baan sii kariyey, caruurtii baan qadaysiiyey. Caruurta markaan qadaysiiyo, duhurkii way seexan jirtay, iyadoo duhurkii Xaliima duhurkii taleefanka inay qabato khasabay ku ahaan jirtay. Taleefanka markay qabato, Cumar uu shaqo tegi jiray, iyaduna way seexan jirtay. Caruurta iyo guriga iyo waalka iyo dharka iyo waxaasoo keliya inay rabtaa casarka inay soo kacdo. Waxaa dhacday islamarkaan qadadii sii kariyey baan caruurtii kaxay, intaan qadaysiiyey baan caruurtii u geystay hooyaday oo hoteel deganayd. Allaahum sacaani, gurigii baan kusoo noqday, islaantiiyo hurudaan u imi. Cabdiqaadir oo islaantiiyo hurudo markaan u imi, waxaan kasoo qaatay kajada qori. Qorigan markaa xaabadan dhaadheer ee cuntada lagu karsado ololaya. acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Faadumay kada samurda kadiga kada kada faadumay kada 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 haye aniga ka salaamada maxay gaadho ku samaysaa qodigii oo kama aarsan kara feeduhu intay leegihiin Cabdiqaadir uu ka feedhan yahay maxaasan ka aarsan kara haye qori ololaya soo qaaday xaab aho culus oo xaabada qansaxa la yiraahdo ayaan soo qaaday iyadoo jiifta ayaan horta halkaa dhabanka ilaa dhegta qorigii ololayaa saa uga saaray. Intaa dhabanka ilaa dhegta markaan shuquuqa siyaasamadaa u booday, dee gabadh intay kool sii qabatay, si macaan taleefanka ugu sii hadashay, si qadaysay caloosha u buuxdo, sharaab qabow iyo baraf intaan agteeda dhigay, barafkiiyo sharaabkii saa u kabanaysa kolba, oo saa u seexatay.
marba waa ii marba waa ii yeedhaa markay seexato cabdi qaadir inta ii yeedhaa waxay ku tiraahdaa kaalay iyar bobi intaan gama ayo waan bobiyaa meesha waa kulayd oo intaan bobiyay intaanay gam in gama aday oo sarda macaan ku jirta gumaysiga ay igu haysay qorigiiyo ololaya oo caddaaday xabad dhimbiilo cad noqday ayaan halkaa dhabanka ilaa dhegta ka saaray إنا لله markay وإنا شقوق تري او دين إليه كيني راجعون. بحالي نقضي بحالي نقضي ما عقفر حسن من قبل القوي وان كفر حسن وقصر الكاك وما فر حسن هو وانت انا ننكا لا ربا ننكا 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 مركز شكل مع انت مو مركز قبل كده مسكين تير سا مركي اقولو شي اي سا اوقي قضي ايا واحد عضي عبد القادر اي اقولو شوقي قضي اي سمدا ابودي بودي بان هل كان مرقية ده كذا دفتر مقاسي أفكن بقول دعابة قريقي قريقي ده انتو قوة ليه انتو در ليه جينا بيا بكو كيني أفكن بمركان أقول دفتر إيه أفكن بقول دعابة بتي تاكتة بتشبي وان ده دول معانسد وان كلام معانسد عرورت مكا قيلة رار تغان وقبلي ولا شيء ده أكتي ده ويا عين هو يا لدلي هو يا لدلي بان حاجة دنبه أو حاجة دنبه ساقو ترسند أو دين تاكت بودي أفكي هرابا يكا هري من يقو يا عين oo diintan ka booday balse sii daay falma ood ka booysay sawirantay ya de laakiin ha maadaama noqotay ood boodi kartaa ku soco oo tii markaan ka booday oo aan is sii daayay ayaan u tagay hooyada waxaan ku dhahay hooyo naagti maan soo dilayna cararsi ya ina cararsi maan ku dhahay naagti maan soo dilo gaari engeedo ay soo qaadatay awalba aanay dirin ayaan raacan aniga iyo caruurtii hooyaday hey anigu kuma faraxsanayn ilaa cumar xaaladan ku jeexo hablu iyagu ma xaaladan ku jeexa waxyaabahan rabo qofka wuxuu rabaa inuu hablahan iyagu isku jeexa ka daayo faarax ku jeexa cumar soo qabarta ku soo kurigii baan tagnay hey kurigii markaan tagnay cabdiqaadir oo aan cararnay oo aan gurigii tagnay xaafadayadii tagnay aw ma labadeena aad daaqad saar in kun baba aad ka ma soo qabanay waa caaw labadeena isku furfadaa caaw labadeena ina shidat kurigi ma soo qabtaa soo qabtaa hortina ma waxaan loogu daa haye aan markaan kurigi tagnay aan xaafadii tagnay bay hooyaday wadaada u yaadhay ilama bay sugin ba ima sugi kartaba wadaaday u yaadhay wadaadadii markay u yeedhay quraan baalay saaray quraan baalay saaray quraan baalay saaray quraan baalay saaray hooyaday islaantii yareeday daweysay hadiyad bay u dirtay halkii haddaan joogoon caruurta yareeraad haysto caruurta yareer markaa cabdiqaadir waa lacaaya waxaa la yiraahdaa wixii xumaa yareer qasaxaha walaaladay hooyaday macaydo xataa gabadhan iyadoo xanuunsanaysay caruurtan dhashay iyadoo caafimaad qabta may dhalinay daaya laakiin walaaladay waxaa caruurta yareer xumaa yareer qasaxa caruurta yareera xunxuna sidana walaaladay baan isdhibsanay walaaladay markaan isdhibsanay isagii wuu soo wacaa isagii wuxuu iga soo wacaa leyn leyn isku kay halay werigii mbode taqaana faadwaana leyn leyn ku iga soo wacaa cumar wax soo wacaya haa cumar wuu soo wacaa cumar lambarkiisa waan hayaa wuu qoran yahay a'uudhu billahi ma ka qabataa cabdi qaadir waan ka qabtaa waan la hadlaa taleefonkiisu iyo qoran yahay waxaanu la hadlaa si caadiya leanna waa caruurtayda aabahood caruurtayda aabahood weeyaan deetana maalintii dambe baan caruurtayda markaan isdhibsanay oo isdhibsanay oo isdhibsanay oo isdhibsanay ayaa waxaan isidhi caruurtaada u shaqo tag caruurtaadana hooyada ha kuusii hayso haye balaaya soo socota cabdiqaadiro way adkaanaysaa waan baxsaday waxaan aaday markaa kenya nairobi baan tegay inaan nairobi shaqo ka helo nairobi markaasaa u tegay ayaan hooyada la socda waxaan kuhi caruurteyda waanu shaqo tegay nairobi baan aaday ii hay caruurta haye bay igu tiri cabdiqaadir cumar baan la hadlay waxaan ku ihi xoogaa baan horta nairobi baan ka shaqeeyey dukaan baan shaqo ka helay dukaanka yar markaan ka shaqeeyey gabdhaan la degay lacagta intan inanugu isticmaalo maahaana inta kale waxaan u diraa caruurteydii hooyaday baan u diraa ku dhahaa hooyo caruurteydii sii caana usoo sii marya usoo sii cumar waa la hadlaa markaa
أعوذ بالله من عمر والله الشيطان. هذا يروح إله كورا من ذا بالله الله عمر والله هالليلين مركنا دي ليه قبره قبره كابين يواساس مشكلة ده هاي ده هستوحى كم ده قبر قبر بي قرتها لكن قبر فارح سكمي عين كرتو يا عمر هل والله يقول هذا شيء عمر ولو لا شيء كيسا نسا كسر عمر عمر والله هذا يروح كورا ذا عمر عمر وانا كنت على اسمه موجود عمر وكيري يا شوغا عمر وقور ما دي إمان إسا عمر ونلوش وادي كاب لابتا نلوش يدو أدي غنو إكوغو دماتا دن كوما دافانيغو حليما نفتا إي كانتاي حليما إيدا إيدي دي كرتاي حليما إيدا إيغا كسبتين عساكو سمايو عمر وو سانو لها عمر وو تيبيرون كوغو إمانا يا ما هايستو قرشان كوغو إمادو عمر وو أنيغا عرور تيني بان انتا أدرا انتا عرور تا أدرا أيام بغل كي بشاني لباتن كاغا چرايا بقول في عشان عطان بخاجة ترى يا أيوتا رادين يا أيوتا نقل يا قعان تأوه الرئيسة أيوتا ذا أيام قو صدر يا صباح حتى عمر حتى أتفردون الصواقع صواد نغوة صواد نغوة نرأي لو يا عمر حتى أتفردون الصواقع حتى تاقين تايدا صواقع عمر كيكو قاتك مركا محوكا سوي عجري عبد القادر وان انا مركا مكرانا يدبا كاقا شيء صواقع رسل وقول في أنا كم مرة واحد إيلا تهاي ايفون 15 لأنه وأمرك يوجه رسالة تلفون استعماله يو سكرين توش مرة واحد ويان ايفون 15 وقفت قاعد مبكر إنت لكن هو تلفون عصري ويان سافر يسوع ده تنا واحد عادي and guys ما تطلع أيوة تنقول كلي كوسو كتبتها سنة سمع حلمها كوسو أيوة تنقول كلي يا بنقول عمره أيوة تنقول كلي أيوة هذا مكان خوجله كأنت أخرى سن أنقاطه كصباح هي بيغير أدون كذا كوش على هاي ما قرف هذا ما نرش هذا ما كرت هذا ما أنت نرتشو تسيدي قر قودا علي عروتي بأخو درستي شارك بحتى أخو درستي حليم ولا شيء حتى ما نكستي كاوي دي سات قر قوبها قاتين شرتي ما تلفن كسات وقبن شرتي مقاف كعيار كا ما نقول لا وكريابا كم بقي لا يفرق شيطان رجيم أعوذ بالله من الشيطان أوكي بقول عمر إي إما هاي بيهير مرحبا مقالة دي انده بقى إيه فرمي عبد القادر مقالة دي أصحاب بانكويا شيء مقالة دي محنكويا شيء حوغا لقدي كنياتي غير برطايا تكامة دا كشغينة إنا مدي حبله تكامة دا إيردو كشغينة يوردن بارس برنا حبلان ودا شغينة يو حبلو ودن كاكين يا كود الشيء سو ماريس شو يا ولي قلب شو جي ما نسبرنا يا عذاب هو إمي كده وح نقضي قبر البحر ودن كلا قبصت إذا مرك وحنا نقبر مجالنا لل مجالنا هي وي أت كان ساي ما أنت تنبه عن مشهر كي وح ن أيوة تدي بقى إيش قالك عندي كوبات عمر كان أدري عمر مر كان أدري أيوة تدي عمره أردية أو كتورية أو فرحسن وساوقر حياة أي إيم عمر واحد شقيقي عمر وانين كيجي خوات عمر وا عرور تيد أبهود عمر وانين كي نرش أي برد عمر دردنا نقول قاعد ما ي عمر وان سرعني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم عمر هذا نسرعني وعمر مقالة ديمي وعم بس كي كسود شيء قاعد تو قاعد قاعد تو قاعد قاعد تو قاعد بصور هاي بس بكو صار قالي نيرو بس كي بانك سود شيء بس كي مر كان كسوة تشيء عمر إعان جرجي كاني جرجا مر كان عن دجنين سومالي بدن باكو دجنين حبلا قل حبلا دجنايو قل إنما دجنايو إساسن أود دجنين وان إشلي دجنين جرجا مر كان وحوها إعان عن حبلا هلا دجنين هاي قل صد حبلاود باكو دجنين قل نلعب حبلاود باكو دجنين ضد كانوا حليوا عرسان سافر ما دهمني سان عمر عمر وان سوك حي عمر كوري بان كان عمر وحن سيي ان وحن سيي بيا وحن كوري صابون بس يا وحن كوري سوليكا قالو سفر دير با سوك شي سو ميدو عمر او سو ميداي عمر شاه ما نسوكري عمر شاه مر كان سوكري وحن كوري قول كان ويلال با ديغن لبدن قول لابدن قول نحبلا ديغن inta qolalka lagu balay banaynayo qol balayno banaynaya hablaha isku guureeyay start qol yar start kiraay lagu talagalay raashinka oo raashinka dhinac ku guray oo kursi dhigay ayaan qor kursiga soo fadhiiso
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا كرسي قال عمر وفريسو هيا عاد غادر وكرسي جيبه فريستي كرسي جي مركو فريستي الباب كان يسكو سعيد من كوري الباب ساسو يسكو سعيد وكو يرحم درابي سيان هبلوه ماشي جوغ عمر إيغا أرك الباب كي هدان كو سو يرحم درابي عمر او إي فرديو استور كي إي فرديو شاهينا كوب شاهنا أنو جي إيه كوب كان شاه وشبي كوب عاقبو ها كوب يرو عاقن شاهي رغشبي oo shaahi uu saaw cabayo oo aan halkii fadhiyo ayaa waxa ii yimi asxaabtaydii aan diyaariyay oo dhan cabdiqaadir oo cumar siduu iigu tumi jiray baa loogu tuntay cumar umaan keenin naxariis cumar umaan keenin inaan rabo cumar uma keenin inaan habeenna ku noqdo maalinna ku noqdo laakiin cumar waxaan lacagta ugu diray inaan ka argoosto warqadiina ka qaato haddan ku hooya marka haddan kula socdaa هذا سمونا ما شاء الله يا ما شاء الله تبارك الله كدي كرا عمر مال قراي عمر والو غتنتي من اللي ادبي والو ادبي عمر والو غتنتي سيت هاي با عمر لو قراي سكرين كم لغيت تشوفي عمر مال لو دافي ما جرتو ان امدي كبه بوره كلا تنته هي ده انا توبه توبه لغي يرسي حكوا لادن كبه دفور حافظه يدي بان قراي ورقدي با لغا دغيستي een warqadi baa layga qaaday umar oo meel kasta diisan tahay umar oo ilka hadaantaasi duntay umar oo xaaladu fujaxjeexeen umar oo laga mantajiyay too igu dhigay saddexda caruur ay kaga dhalay ayaa kadinka laga sii daayay hey ku darso taksi baan guriga ku keenay taksina guriga hortiisa lagaga qaaday meel dhaxaa la dhigay xitaa hadduu ciidan soo kaxaysto gurigii garanayo meel ugu soo hagaago een umar markii ilkihii daani duntay oo say tahay loogu tuntay ayaa waxa dhacday uu iska baxay umar uu iska tag umar hadduu iska tagay noloshaydii baan watay noloshaydii aniga wato halkii jooga ee oo aan Nairobi joogo aan la qabsaday oo aan sida u shaqeysto oo aan caruurtaydii biilo oo lacagtii ii korodhay oo nolol qurux badan ku jiro oo sanad ka soo wareegtay 4 bilood ayaa waxaan u sheekaysanay inaan dibadda ka yimi. A'uudhu billaahi min ashaytaan rajiim. Bal ma nasato? Bal ma weysada qaadato? Maxaa waa xaqa saaladani? Walaalayaa idhiibsada. Ilaahay baad ku dhaariyay. Waa xaqa saaladani. Cabdiqaadir